तारीफ़ सच्चे बरसा सुनी जवाई तारीफ़ सच्चे बरसा वही जुगाड़ मुझे kulan wacan dhegaystayaal qaybta labaad ee barnaamijyada saxkanaha ana waxaynu ku eegaynaa xornimadii labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta ee 1960 iyo qaar ka mida dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee soo maray bilowgii jamhuuriyaddii soomaaliyeed sida intiinii dhegaysatay qaybtii koowaad aad ku maqasheen waxay noo joogtay sanadkii 1919 oo dabaysha xornimadu ay ruuxaysay geeska afrika cabdilaahi aadan axmed oo ku magac dheer cabdilaahi congo wuxuu sanadka 1919 soo dhamaystay jaamacad dibadda waxaanu ahaa saraakiishii ugu horreysay ee kasoo qalinjabisay kulliyadda militariga wuxuu ka warramayaa xaaladda soomaalidii dibadda joogtay iyo dareenkooda wadaniyadeed fortunately aniga iyo xoolkii joognay ee qaahira markaa hawada ana markaa jirtayna waxay ahayd xagga dibadda arab unity in carabtu isu timaado anana tiibaan markii aqriga ay ka dhaadhacday marka waxay noqotay inaanu anaguna wixii itaalkayga ah aanu ka geysano sidii soomaali laysugu keeni lahaa ee xorriyad u qaadan lahayd maalinba maalinta kasii dambaysa iyo arrintu nagu soo kordhaysay anigu caynkaasan kasoo baxay jaamacaddii waxaanaynu waddankii oo xorriyad doon iyo isu keenidii soomaali cirkaa marayso isla sanadkaa 1919 waxaa somalilan laga qabtay doorashadii ugu horreysay ee baarlamaanka waa kan qoraaga boobe yuusuf ducaale oo ka warramaya tirada kuraastii loo tartamay iyo xisbiyadii doorashada ka qayb galay 33 kursi ayay maxamedii ingiriisku lahayd 33 kursi waxaa u tartamay axsaabtii markaa jirtay n u f isbahaysi iyo s n l u s p 21 kursi u s p ayaa ku guuleysatay 20 kursina s n l baa ku guuleysatay 1 kursina n u f ninkii la odhan jiray michael mariano 33 sidaas ayay kala noqdeen baarlamaanku wuxuu guddoomiye u doortay jaamac cabdilaahi qaalib oo loo yaqaanay inay tiir qaraad naxariistii janna ilaahay ka waraabiyo oo markii dambe ee 1 July laysraacay soomaaliya noqday guddoomiyihii baarlamaankii ugu horreeyey ee jiray 1960 ilaa 1964 dhinaca soomaaliyana isla sanadka 1919 waxaa ka dhacday doorasho kale oo baarlamaan doorashooyinka labada baarlamaan kadib muqdisho waxaa lagu qabtay shir ay iskugu yimaadeen hogaamiyeyaasha ururadii gobolnimo doonka ee 5 soomaaliyeed sida uu sheegayo rofeser mukhtaar muqdisho waxay isu yeeraysa afkeeyi ururadii siyaasadeed xisbiyeed oo soomaali weyn jiray waxdiyaa ka imaanaya jabuuti oo maxamuud xardi oo madax ka yahay wafdiyaad ka imaanaya n s d cabdirashiid khaliis nin laado madax ka yahay wafdiyaad ka imaanaya waqooyiga oo cigaal uu madax ka yahay oo wafdi weyna runtu wafdi balaarana ayaa imaanaya xamar mogadisho 19 August dhinacan ogadeenya waxaa ka imaanaya wafdiyo ay hogaaminayaan maqtalka ee nin la yihahdo wax la yihaahdo pan somali movement ayaa samaysanaya mulka in laysu geeyo 5 gobol axsaabtoodii oo dhanba mogadisho isugu imaanayo waxay ka doodayaan ay ka shiraayaan gobnimo iyo madinimo waynan samayn soomaali oo dhanba kusoo hirgisay baarlamaankii la doortay ee somalilan talaabadii ugu horreysay ee ay ku dhaqaaqeen waxay ahayd in xornimo laga qaato britain iyo inay soomaaliya israacaan si bilaa shuruuda waa kan jaamac maxamed qaalib oo jaamac yaro ku magac dheer oo xilligaasi ka tirsanaa saraakiisha booliska oo sheegaya in xataa shuruucdii dowladda lagu dhaqi lahaa aanay wax badan ku darin waaba la weydiiyey waxay yihahdeen maxamed diyaar mooma ka afaynu ku shaqaynayna marka dareena koobi baa la siiyey waxay kusoo direen oo keliya shaqaalaha dawl rubiyo siyaasadda geli halkaa qodan qura oo waxay arkeedeen koonfurta oo dowladda akhiriya dhalatay dadkii soo halgabay baa maamulkii oo dhan qabsaday cabdilaahi aadan congo ayaa isaguna ii sheegay in wafdi xamar ka yimid uu keenay dhambaal ka duwan ka ay baarlamaanka somalilan go-aansadeen waqooyigu waxay ku dhawaaqeen in xorriyaddii illooba ilaa nala siiyo ingiriisku naga tago marka ingiriisku wuxuu isku dayey inuu dub u dhigo si walba wuu u teliyey oo yidhaahdo war haadha
شوغا انت وحا لو حد وتو ايدي سمينه قال جديد مركا وقوي غورسي برلمانكي ان حريدي وقوي لهرو ان استدركينا at the same time ودو وراغبا نوتي وصو درينين محمود عبد النور ليله هو توتي لو بقعد جرو وسير هذا ولدا وراغدا وحنوك يعني قريشه مسيح حرب عيسي هاي وراغدا وحلي نيكي ورماشن لو ديار هو انا كهار ليساني اسكتجوه حدي ان اي مغل ويدين انكو دولدا ووحو بصو ديار بايستي سيبل سيرفنت كيني ميلوتيري كيني بوليس كيني ادوك هور دن نوكايا مركي وفتيقا سي مقالة دهار جيسكا عن بب حين بارلمان كي سومالي لان وحي قوستين ان وفتي لو درا حمر برتميه بشي افريل كون سغال بقول ايه لحظن كي وفتي كاكوغن فبنو وسيرا او وهقامنه محمد حاجي ابراهيم عقال ايا تيقين مقالة ده مقدشو وكان عبد الله كونغو او كتر سنة وفتيقا حمر تيقين وحويا مركي انا سكني حمر افر تيم منستر ايو انيقو بودي قال محمد حاجي ابراهيم عقال يا اسراء عمي تتلن قهري وحا قهري عبد الله عيسى ايه دولة ديسي عبد الله عيسى ومتا ابراهيم منستر كالصناعة يعني قهري يبي مالكا وحنا الودكي هو دير ليدا كراجة دي لسود ما ننتي حكتين وحي تقين قولها بارلمان كسي عالكا سي وغش ويدان وشدوب السعوداء الكودة بارلمان كوحا مالحكا هذا عبد الله عيسى الله ونهارسته محمد حاج من عقاد يا دلي بقري ستيت من كي وحي الله صودري مالكو لما يبو هذا عبد الله عيسى وحي لبقى هون اسم قادو ورولا ليالا إذن إنجريس كنا مالا أنا نتاليان جيجا أهل مالو مركا آن شو وذا النماد نحدينو كاري كارو مركا لقاليهن إيو وحيد استاغين اسكو في اللانو آن شو النماد نحن حاجيا غايبا إيا جو قاتي ويدنيس أنا وحن لين نمس في السيرفن إنجريس كوب إي صدون مليان و استيرلين باونسا يعني كهرين حق إيجا بنشن كيدا كيجا وشغلين إيه أما ملتري هذا أنا سويلي هذا أم بلوسة هذا يعني ولو واحد لقيا يقول إن الأحكام لنا لو بدره واحد دون إن أنا وين ومد الصومالي وبد جنو سرع عادي سنتي الصومالي أنت أصلاً أنا ومد يجي هذا بقى هذا كيف كتير هل كيس إيميل استعجى هذانا شيك تبنا لو أقولي ما هي قال أنت تعجينا إذا شيك تبنا لو أقولي شيك تبنا لو أقولي هل كيف هم هذي نبي إلى شو قراءة أنا جيب واحد مكرر نقولنا هنا قال وآخر وقت يمشي كله وأن قوة فخسانين مركي وما نشي دبالي سنوضي يا إلين إن عيالو فاركي إنان وزير ديسي وضاني خاصة وليبا أحمد كيسي علي قراد هذا كيكو قوينو أدو سبحي دبا هدان لسيمي هل كيبا الغميس مركي أساء دور مع الموضوع الله يسوه هدان لسيمي نفسي هدان لسيمي مركي سواحي نقطي إلين نمان كان عن أوني وحود وديان 10 years بي هاي انسياسيين أدو مركي دمو محمد حاج براحي وحول الصوبحي وراد أكتف يونينا أكتف يونينا أنا ويسكن نغاني إناي إذنكو لبدا أكتف يونينا اسكو الدار أوه وحده وسو دي أنا وحرية دي سوها الله إنجريسيك سوها الله إسو مدأة شكرا موسى محمد بوليد أوه أقوميها الصوماليات أو تاريخ تكريدية حاسة نقصو عن دلقي سوطة جيمارات كعربتا أي فيه ويدا وشيغين فرمي مدى كهر وشري قضى بايسكو أفكرتين مسؤولين تيكالة تميل وقويق يكون فرطة رجل وقويق كي يمد انتو ربالان وحاودي همي صومالي نمو مانا آني صوح الشابتامين انكستو لور تير ليري وار انت ايدن صوماليا كودرسان بل لكينا لا إماد شروضه يسرع وحسوه درسان انو احيماها سوي كتلا صدين شروضها كلي اي وقويق كي يمد وحا كمد احا ان بارلمان كالاقي سار dadkii aan ahayn Soomaalida sida Carabta iyo Talyaaniga ku jiray Hindidi Pakistanti in laga saaro wqooyiga iyo Soomaali soo anbay ahay qasaaritaanka ajaanibka laga saaray baarlamaanka koonfurta runtii wax weyn ayuu u taray bilowgii bishii May 1906kii Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal iyo wafdigii wasiirada ahaa oo kala ahaa أحمد كيسا حاجي دعالي حاجي إبراهيم نور إيا علي قراد شامع وحي أدو فين مقالة لندن ساي حفيز كي استعمار كاقوان كمدن بيستاي إخر ريادة وغسو سيحيح دان وحاني هرقيسا كون نقدين إياق أوسيدا دنبال أي سومالي دو قوة دير سدين فرحاد إياد دماشتاد ناي لأوك سدين دارا هرسان أصوتي باحتم مستاي الله قصد الميقو صدائي
lixiyo labaatankii juun 1906kii oo noqotay maalin ku suntan guud ahaan quluubta dadka Soomaalida waxa loo wanqalay xornimadii ugu horeysay ee dul Soomaaliyeed ka dhalata waxana gobnimada qaatay maxmiyadda Ingiriiska ee Soomaaliland waxa magaalada Hargeysa yimi wafdi ka yimi xamar oo horkacayo Aadan Cabdulla Cismaan oo markaa ahaa gudoomiyihii baarlamaanka ku meelgaarka ah ee Soomaaliya Dara harsan asa gaydi naqgalayan Kuderer sa gay souma soho dihe Abdullahi Aadan Ahmed Kongo wuxuu ii sheegay inuu nasiib u yeeshay inuu maalinta 26-aad joog gacantiisa ku saaray calankii Soomaaliyeed 26 waa sawirnay dambaldega garoonkan inuu ka dambeeyo adna aadan xabarkeeda halkaas lagu sameeyay jiray treenig marka anigu markii waxaan noqday nasiib wuxuu ii siiyay inaan anigu noqdo intii calanka soo saaray calankii aan saaray wuxuu ahaa kan buluugeeshan ka soo qaaday markii calanka saaray salaanta waxaa qaatay maxamed xaaji ibraahim eegaar farxadda iyo dabaaldegga xornimadu wuu sii socday waxaana 1906kii xornimo buuxda qaatay gobolladii koonfureed amaba soomaaliya dabaaldeg ballaaran ayaana lagu qabtay magaalada muqdisho Dara harta wahye ladihi dagdaghe Aalan kadid vayso maato rote vayne Abdirisaaq Haaji Xuseen oo ka tirsanaa hoggaamiyeyaashii xisbiga SYL markii dambana noqday raysal wasaarihii labaad ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ayaa ka hadlay qiimaha ay xurriyadda iyo israacu Soomaalida ugu fadhiyeen Cabdirisaaq Xaaji Xuseen waxa wareysigan ka duubay sanadkii 2013kii baxda mareegta kaydisa taariikhda dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida ee farshaxan wareysigan oo aan hore idaacad uga bixinna waxay noo siiyeen ogolaansho aan ku isticmaali karno waxa sa dhageystayaal naga xusuusina in codka telefoon lagu duubay oo laga yaabo in maqalku ka duwanaado barnaamijka intiisa kale aynu dhageysanna Cabdirisaaq Xaaji Xuseen oo ka hadlaya gobonimadii iyo isku darkii ayaa labaduba aad iyo aad u doonayeen yacni labadaa wadan markii loo sheegay midna United Nations system qaday ku jirtay afar sano midna Ingiriiska ay tahayna waxay weydiisteen xorriyadooda sabab Ingiriiska sababta lahaa deyska afar saca ama sabooda maxaa yeele wuxuu doonayay dhulkan oo noraska ayagoo dowlad ah inay la galaan muxuu ahaa Soomaalida suubka ah inay la gabagalaan mucaahido iyo iyagoo qora oo yaruu xadintada iyagu la qaatay oo kale saasuu ingiriisku habeey kabacda laakiin soomaalidu meelay joogtana waa isu baaray narraad bay isku qabtay bidowda inkasta oo soomaalidu ay ku faraxsanaayeen inay gumaystayaashii ka hoos baxaan kuna naaloodaan dowlad xor ah haddana waxaa jiray dad saluu ka qabay qaabka israacaasi u dhacay bashiir good ayaa iiga waramay dadkii qabay aragtidaasi midnimadaasi aasaaskii lagu dhisay khaldana waayo iminka xisbiga xisbiya digil oo kale wax dareef leh waxay doonayeen in federaal sameeyo dowlad federaal ah fikrad fiican bay ahayd dhabahantii aasaas adag lagu dhisi karayo haddii saas sameeyo waa iminka dib loogu noqday koonfurta markaatii British Somaliland iyo Italian Somaliland iyo laabla ka xun bay ahayd iyadoon mustaqbalka laga fikirin oo aan heshiisyo waaweyn oo aad adag la gelin baa ayaa la sameeyey tay ku dambaysayna maanta waa taadeer ay muuqatay la arkayo kulankii ugu horeeyey ee ay yeesheen golihii ka koobnaa labada baarlamaan ee la isku daray waxaa madaxweyne loo doortay Aadan Cabdulla Cismaan oo isna raysal wasaare u soo xushay Cabdirashiid Cali Sharmaarke Mr. Sharmaarkena wuxuu soo dhigay golihii wasiirada kadib markii dhidibada loo taagay xukuumaddii ugu horreysay ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed waxaa soo baxday in gobolladii waqooyi saluugeen bishii December ee sanadka 1916kiina waxaa Soomaaliya ka dhacay isku day inqilaab milatari oo ay soo abaabuleen saraakiishii milatariga ee gobollada waqooyiga Cabdullaahi Aadan Koonko wuxuu ka mid ahaa saraakiishii inqilaabka isku dayday wuxuuna iiga warramay sababtii keentay ujeeddadii ay ka lahaayeen iyo sidii uu uga fashilmay
مركيبة شعبك سومالان وهي دريمان ويكون قوبين دولة من ودي يحكي أي هو كردين كلهم قوبين دونست أي دوني أن شنتي سومالي إني قوبل دقامه في مجين ناشا أشورا لوسوه الآن قاضي كرين شعبه أشوره وهكذا شيء مظاهرات وحا ديدي برلمان كي سومالي المثلي ee wasaaradii qaar wasaarada kamida wasaarada ee wasaaradii qaar wasaarada kamida oo ugu horeeyay madaxweynaha maxamed haaji ibraahim ciiga maxamed haaji ibraahim waxaanu ku hoggaaminay ibraahim iskaga aha xagga Soomaaliland ala ay hal dadkii waxay noqdeen dad soo taagan dagaalkii ay ka soo baxeen ingiriiska mid dagaal kale oo ka sii fursumba ay inay galeen isu qaateen arimaha soo miyada yaa ku horeeyay sawirada waan ka tii markaa maxaa inqilaabka ku kalifay militaryga ee siyaasiyiintii iyo baarlamaankii iyo ay arintaasi si salmiye ugaga hawlgali waayeen ayaa markii yani bani aadmi waxa qulay ku harsanaa wuqooyi iyagu intaasa waxay ahaayeen waa militaryga saraakiishu waxay ahaayeen rag nolol wanaagsan oo super iskeela la siiyey qaarkood waxay lahaayeen fardo qaarkood waxay adigu sida ingiriiska iyo dhaqmayeen marka shacab mar liyaana mara gudaha la soo gar waxay leeyihiin qolada qura ee wax qaban karta inay militari yihiin waxay ku kalistay canaantii la canaanayay iyo shacabkii soo taagnay microfoonka haysta habeen walba waxay ku kalistay inay iyagu ilaahdaan aan isu fidayno iyagoo aan maslaxadu leeyihiin seen ugu soo celin xorriyadoodii ingiriiska laga soo ceyay ka soo qaateen marka uu fashilay inqilaabkii waxa weydiin waxa weeyaan muxuu fashilay inqilaab waxa weeyaan waxa ku jiray degdeg waxa maxaanay doonayeen ba isweydiin leh waxay doonayeen inay isku celiyaan ummaddii reer Soomaaliland xorriyadoodii si kastaba ay tahayba dowladdii Soomaaliyeed hore ayay uga socotay caqabadahaasi bilowgii ka hor yimid waxaana dib u xirtay baaritaanka gobolladii kale ee Soomaaliyeed ee weli ku jiray gacantii shisheeyaha waxaa lagu qoray dastuurka Soomaaliya inay waajib tahay helitaanka himiladii Soomaali weyn Soomaaliyana waxay wajahday culaado uga yimid wadamada dariska iyo kuwa caalamkaba waxaanay ku dhaxafatay siyaasadaha dagaalkii qaboobaa ee dunida ka socday ee isku hirdiyeen dalalka galbeedka iyo kuwa barigu Professor Asira Cabdi Cilmi ayaa arrimahaasi faahfaahinaya Soomaaliya markay dhalatayba waxa aan islahayn hantii ay xisbiga SYL rabeen waxa Soomaali weyn in la abuuro Soomaali weyn baa la raadinayaa aragti ah ayaa lagu shaqeynayay aragtidaas ayada ah oo lagu shaqeynayay iyo tabartu isma waafaqsanay meesha taalla waana tiida markii horeba aadan cadda oo ilaa xad in pragmatiga lagu tiri jiray aad buu degdega u diidanaa Cabdirashiidna waa kii dhanka kale aaday oo markii Mareykanka hubkii wixii ciidankii laga rabay laga waayay Raashiya la aaday waxyaalahaas markaa fiirisid Soomaalida qodobka ay ka duuleysay aasaaska dowladda maarto dhisuurkana noogu jiray wuxuu ahaa arrintaas Soomaali weyn Soomaalidu dabcan ayaad u jeclayd oo ah in dadkii la mideeyo laakiin tabarteedii aan la lahayn ayaa asal u ahayd baan isleeyahay inay marna Eastiga iyo bariga aado marna ay galbeedka aado sanadkii 1946 waxaa dagaal dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku diriday dhulka Soomaalida ee loo yaqaan Soomaali Galbeed isla sanadkaasi 1946 waxaa mar labaad la doortay madaxweyne Aadan Cabdulla Ismaan oo raysal wasaarihiisii hore ee Cabdirashiid Cali Sharmaarka ku bedelay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyadoo 3 sano kadibna sanadkii 1976 la qabtay doorasho kale oo madaxweyne oo Cabdirashiid Cali Sharmaarka kaga guuleystay Aadan Cabdi Cabdirashiidna wuxuu raysal wasaare u magacaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Ciigaal Bashiir Good ayaan weydiiyey waxyaabaha lagu amaani karo dowladaha kala dambeeyay ee rayidka ahaa waxa la yiraahdo freedom of speech ama xorriyadda qowlka ayaa heerka ugu sarreeya Soomaalida ka maray jariidada ka soo bixi jirtay xamar af Ingiriisiya oo usbuuciiba maalinta Jimcaha soo bixi jirtay oo magaceedu uu jiray dalka oo uu qori jiray nin lawyer uu uun jiray Yuusuf Dhuxul asal haatiina ka soo jeeday Soomaaliland maalin buu soo qoray maqaal uu ka qoray Aadan Cabdulle ee Aadan Cabdi miisaaniyadii madaxtooyada wuxuu isticmaalay si gaar oo shakhsiya uu guryo ka dhigtay xamar dabeytana usbuucii dambe ayuu Aadan Cabdi soo qoray isaguna maqaal uu leeyahay isagoo maqaalkii ka dabeytanaya uu sheegayay wuxuu hanti leeyahay uu leeyahay guri kaliya xamar ku leeyahay halkaasuu ku yaalaa waa guri yaroo aan waa hor dhistoo jaban
وشيغيو ان اكاونتي سنترال بانك سومالي بانك سومالي كلها مركاسي او نمبركي سو قري او رينوبل او سومالي تحقق لي هي وانا الافصحي ان اكاونت كيغا لعيت بوجيرتا او ايغو مركا الى هلكاسي اسبوعي دبي افولوجي سوسيين لكي يوسف ريكورد الى هلكاسي تاغلي حرية القولكو وحكا لو جرتي مركي آذن عدل ان تورشاليسي اتبيد الوقت يسيدا مالينا جيسي سبكي إلسكو دعالي ماني تاسي آنكو إنا يرو إلى متركو كشرا أيان آباهي إبا دقيسان يو لايف بالو سيديني راجو مقدشو يا لايف لو سيديني وان مربا مربا للعتو والنقلي وحي دعيو لالها بارنمك بركي فوتيني وغير بارنمك هاجو ورينجري مدحوينها مركا والشيخ حنا ادم عبد العثمان بكون بيقولوا ككل عبد الرشيد على شمال مركا ادم عبد العثمان تشي على شمال ادم عبد العثمان عبد الرشيد ساكن دعيسي مركا ما في دكي اوغادين ان عبد الرشيد وقت الى تردي بعضهم قال قرن ياي مركو سو دواتي تردي اني دماتو او لو اوغادين عبد الرشيد تردي وقتو وليس عندي النتيجه اللي كاني ايا فيديو بغتش او هركي ويد ساجوغي دولته لغسي داي هيس الى حضره بن محمد القادسي وادغان سليتي لحد كسيدتي هاد بلان اسكاليه ليبانتيد ادويه ده قفنا لا سمايه روح لا سمايه محارول نفطاني جست كلا واحد شري دليله بدن او دولدها سي كلا دنبيي اي لهايين بل سجل دلولوين كودا سي نتيجوين كي كدشتي وحينو كغا بوغن دونا برنامج كينا سو سودا انتا سي اي انو مانتا كو جوجينينا قيبتا لباد اي برنامج شيران سحنها قيبتا صدحاد وحنو كو ايجي دونا دل كي الله او نحرشتين مدحوين عبد الرشيد علي شرماكي انقلاب كي ملتاريه دل كدعي اي دولدي ملتاريه هايدي محمد سياد برهي انتا انو بري هذا هنو كلا كل مينوه سهر عيد لنورو ايد الله سي نغضا هذا مهتنيت سهر عيد لنور او نوسو جيدني سي برنامج كاسي haddii aad ku cusub tahay fadlan channel-kan subscribe saar calaamada gambaleelkan furay si ay ku soo gaaraan video-yada ama muqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno share dhe oo sii faafi lana wadaag saaxiibada haddii aad faala qabtana commentiga hoose noogu soo gudbi